aad bay sharaf noogu tahay maanta inaan xafladaan imaado xil wareejinta oo aan ka soo qayb galo. Waan mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay, hadalladii wanaagsanaa oo laga yeerina waan soo dhaweynayaa. Marka ugu horreysa waxaan mahadnaqayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo i siiyey kalsoonida inaan xilligan kooban shaqadan qabto oo dowladda ka mid noqdo. Dowladda mandeedkeedu 5 sano ahaa, 4 sano waa tagtay. Halkii sano ugu dambeeyey ayaan go'aansaday inaan qayb ka noqdo. Malaha waa wasaaradda keliya ee aan diyaar u ahaa shaqadeeda inaan qabto xilligan. Wax kalena ma ahane wax aan aaminsanaa uu ku taamayey iyo wasaaradda shaqadeeda qaybo gaar ah ayaa isleh. Afar iyo labaatan sano ayay Puntland jirtay, 24-ka sanaba shaqo himilo ahayd. Horta hadalkayga waxaan u dhigan doonaa khudbadayda muhiimka, waxaan u dhigan doonaa kulan soo socda. Hadalkaygu wuxuu ahaan doonaa hadal kooban, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr ereyo hoosta ka xariiqo. 24 sano hawl himilo ahayd oo ahayd in dadka talada dib loogu celiyo oo dadku doorasho ay aadaan ayaa tahay mudnaanta ugu weyn aan xoogga saari doono. Doorashada golayaasha deegaanka weeye waa la tijaabiyey, 3 degmaa la tijaabiyey, si qurux badan bay u dhacday. Intii kala qorshaysan waqtigu waa dhow yahay, hawsha inaan israacino ayaan rabnaa. Waa hawl ay ku xiran tahay mustaqbalkii Puntland, waana hawl loogu talagalay hadda ka hor in la qabto. Xeradan sidii Suldaan Qoran sheegayey, dee rag baa ku furay halgan dheer ka bacdi iyo durfo dheer ka bacdi, laakiin looguma talagelin weligeed in la fadhiyo. Jiil walba oo yimaada siyaasadana waxaa saaran in iyaguna hinjiyaan oo meel kale geeyaan. Hawshuna saasay ay tahay sideedaba. Aniga marka waxaan xiranayaa siiriga refriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanaya. Garsoora waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata taageerada ugu baahan yahayna adduunka iyo dowladdaba ka hela. Ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qaybi qaataan oo iyaguna kalsoonida ku qaba ee shaxda la cayaarayo. Ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana prosesska lagu qanciyo. Beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maal geliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa koordineyt garaysa oo isku haysa oo fiirooyinkaasi inay iskubaan kala ilaalisa. Qarda jeexi mayno, waana guureyna inaan nabad ku kala keenana waa rabnaa, inna laku aaminana waa rabnaa, inna lakula shaqeeyana waa rabnaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay hawsha Puntland istaagi mayso. Waa soconaysaa, waa noocyo badan tahay, laakiin hawsha hadda bartamaha looga jiro waqtiguna ku xiran yahay waa hawsha dhammaystirka golayaasha deegaanka doorashadeeda, in hareeraha la qabto, kalsooni la siiyo, la soo dhaweeyo, lala shaqeeyo, la isku dayaan rabnaa oo aan la biqin meel kasta oo talo u baahan ama meel kasta oo ciriiri gasha. Wadatashi ayaa loogu gudbiyaa, cid wax gaara riixaysa ma jirto. Dan gaar ah oo dowladdu ka leedahay ka sokow in barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanku hirgalo oo dadka talada dib loogu celiyo oo kalsoonida horseedka aan ka noqon naana ma jirto. Taa marka waxaan ku codsanayaa dadka reer Puntland oo dhan inay hareeraha qabtaan, odayaashu inay hareeraha qabtaan, cid walba oo kalena barnaamijkaas inay kalsoonideeda siiso. Anaga waxba la harimayno, anaga xil ma soo doonan, xoolana ma soo doonan. Waxaan ku faraxsanahay ragga odayaasha ah oo wasiir kulan ugu horreeyo khibradooda iyo waayaragnimadooda ayaan kaashan doonaa. Wasaaradda sidii loo dhisayn gareeyay qaabkeeda baan kula shaqayn doonaa. Shaqaalaha waa wada tashanaynaa, hawshaasna waa wada gelaynaa. Wasiir dhammaan cad oo saaxiibkay wasaaradda shoogan dhinaca kale noo jooga, sida odayaashu u tilmaameen isaga
دلیش یه دل دلول که یه این تبعیس گاو هل تیم بانه نه دولت و هل میت حال رواینه یه هوشان لوده فلیو حالا هکرنا وان سوگین هدی آمنه تهی یه هدی فدرال تهی یه هدی هرمر تهی یه حالا هچوک تداوی لکن مد وقت تو کحرم باتیرت آنو تاس ایان لیه یان لگبگن هلو دیار گروبو وانم حسنتی